xaalad dagnaanshiyola'aan ah ayaa ka jirta xaafadda na ledi extenshon ee degmada soweeto ee magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika ka dib dhimashada shan carruur ah oo sida la sheegay ku sumoobay cunno laga soo iibiyey tukaan ay leeyihiin ganacsato ajaaniiba dadka degan xaafadda ayaa bilaabay bannaanbaxyo ay kaga cadraysan yihiin dhimashada shanta carruurta ah oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyaddeeda milkiilayaasha tukaamada ganacsiga ee shisheeyaha waxaana ay beegsadeen tukaamo dhawr ah oo ay leeyihiin

barasabka gobolka kawteyn defid makhuura oo booqday qoysaska shanta carruurta ee geeriyootay ayaa ugu tacsiiyey geerida carruurta waxaa uuna faray waaxda caafimaadka gobolka inay baaris dhaba ku sameeyaan qaar ka mid a qoysaska carruurta geeriyooday ayaa aadeyn kala duldhacay mirkiiliyaasha ganacsiga ajaaniibta oo ay ku eedeeyeen inay iibiyaan cunooyin sumaysan guddiga badbaadada bulshada ayaa ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo badeecadaha ay iibiyaan ganacsatada ajaaniibtaah islamarkaana tallaabo laga qaado kuwa ka ganacsada ama iibiyo badeecadaha dhacay tani e da ma aha dhacdadii ugu horraysay ee lagu eedeeyey ganacsatada ajaaniibtaa oo ka dhacday xaafadda naleedi ee degmada soweeto sanadkii hore bishan oo kale oktoobar laba carruur ah ayaa dhintay ka dib markii ay cuneen buskud la sheegay inay ka iibsadeen mid ka mid ah tukaamada xaafadda taasi oo dhalisay in ganacsiyada ajaaniibta la weeraro لا بابا هل كقاركون الباب هذا اللي دفتي هي عبد الشيد حسين كراش راضي هي تي في كشبل مقالة جوانس بيجا دلك كونفر أفريقيا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كي هي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي بير اين لا رسيفر رسيف راي إنك انكبدن افر كون او كنال يبقى دقيقه او اه وهذا البلاجه